dabku munaafaq sida horta muumin baa ku gubtaalay. Dabkan wasiirkii amniga ee galmudug Fiqi yaa soo shiday oo soo gudbiyey. Marka wuxuu yidhi dabku Fiqi shiday danina soo dhiibay culimmadii digriga lagu ogaa diiradlaha qaatay guryo dumay dambaaburada kacdiya dogobka qiiqaya meydka daadsan dhaawaca la dileen dawana loo haynin dalanbaabi shacabka dhintee dibadda meeraaya darajo wallaan lagu heleen lagu dakeeyaaye yaa war horaan ka sii digaya rag baa diiday nabaddii. Arrinta Guriceel murug iyo naxdin iyo dhibaato Soomaaliya ku soo biirtay oo aad iyo aad u fool xun weeye waa arrin un Ilaahay aan ka baryayna Ilaahay inuu naga qaboojiyo intii dhimatayna Ilaahay ugu naxariisto inta wacantayna Ilaahay ka caafiyo inta noolla Ilaahay ka badbaadiyaan Ilaahay u baryayna waayo allabariga diinta iyo aamiinta mooya arrin kale ma hayno awood aan maanta ku kala joojino oo aan ku kala dhex istaagno ma hayno laakiin Ilaahay baanu u baryaynaa caalimul qayba asagaa casiisah asagaa awood leh inuu dadkaas Ilaahay qalbigooda isu soo jeediyo oo waxa haray Ilaahay nabad siiyo yaan Ilaahay uga baryaynaa. Arrintaasi waa arrin fool xun shacabkii waa baabay dibaduhu ku baabay caruurtii gaajay u leecanayaan dumarkii gaajay u leecanayaan ragna waa dirirayaa. Arrintaasina ma ahan horeyna anigu waa u sheegay ma ahan arrin jamhadeed ma ahan arrin diimeed ma ahan arrin qabiil waa arrin noocay tahay cidna garanay rag baa doonaya shacabka dhiiggiisa inay kursi ku hela mid xildhibaan ku hela mid wasiir ku hela mid madaxweyne ku hela mid lacag laaluusha ku hela oo adduunka kaga hela waa rag baa u soo dhiila dhaansaday shacabkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay dhiiggooda gataan. Marka arrintaas adeer aad baan uga xunnahay waana arrin fool xun cid aan hadda idhaahdo hebelow dagaalka joojina ma garanayo waxa weeye cid wada iyo cid diidaysa iyo cid diidan midna lama kala garanay. Marka dagaalku uu daba dheeraado afar maalmood ayuu soconayaa dadkii sidaa la socoto banaanka ayay gruupo ku haystaan kala duwan ee banaanka Guriceel magaalada gudaha ee xafadaha ay ka socoto marka maxay kula muuqdaa dagaalkan adeer dagaalkan shacabka dhiiggiisa kuraas lagu raadinaya waxaa la shaqaynaya rag xil dhibaana ah oo kursigoodii leh muran buu galay oo lacag ku bixinaya oo wadaadada lacag siinaya waxaa la shaqaynaya rag musharaxiin madaxweyne ah waxaa la shaqaynaya dowlado shisheeye ma fahanti oo dalka Soomaaliya waji xun in laga bixiyo oo aan doorasho ka dhici karin oo aan nabadi ka dhici karin adduunka tusaya oo raba in Soomaaliya maxmiyad loo soo celiyo dadkeennina wuxuu wada noqday dhammaan culimo iyo caama wada indha ku garaadle nin walba waxa maanta horyaalla buu ka fekeraya ee waxa ka dambeeya kama fekerayo. Waxay ugula dagaalamayaan oga bixi la'yihiin in lala gorgortamo oo waxay rabaan la siiyo wax kale ma rabaan. Maantana gorgorta way dhaaftay siyaasad way dhaaftay kursi way dhaaftay meydkii dadka wax caasa la laayay. Marka adeer dabku munaafaq sida horta muumin baa ku gubtaalay. Dabkan wasiirkii amniga ee galmudug Fiqi yaa soo shiday oo soo gudbiyey. Marka wuxuu yidhi dabku Fiqi shiday danina soo dhiibay culimmadii digriga lagu ogaa diiradlaha qaatay guryo dumay dambaaburada kacdiya dogobka qiiqaya meydka daadsan dhaawaca la dileen dawana loo haynin dalanbaabi shacabka dhintee dibadda meeraaya darajo wallaan lagu heleen lagu dakeeyaaye yaa war horaan ka sii digaya rag baa diiday nabaddii. Abwaan kale oo maxamed cali kaariye la oran jiray wuxuu yidhi geel duqdii u weyneyd hadday orodka dayn weydo arrinkiisii inuu durdurin barkiina uu dubjiri doono oo aan dib laysula helayn taama daya weyday faduushaan maxaa kuu dirsaday ma iska badays haddii culimmadii iyo cuqaashii qori qaataan caamadii maxaad u malay inay istaagi waa halkuu cabdulaahi suldaanna ka yidhi dab markaan baktinaba meel kalea dagob ka qiiqaaye dadkan la hadlayaamaan lahayn duxiya iimaane anigaa ku daalaya dhaguhu uma daloolaane dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane tiibaa maanta galmudug ka taagan Soomaaloo dhanna haysata galmudug keliya ma Soomaaloo dhan jubooyinka waa adiga arkaya
Soomaali lay waadiga arkay Soomaali laga soo raafay goboladii waqooyi oo la leeyahay naga baxa ma faanti marka dibkan waa dalkeen iyo dadkeena lagu soo duulay innaga la isu keen adeegsanaya mar hadii Guriceel isku geeyay ciidan dowladda federaalka ee goboladka si meesha loo saaro qorqor horta waxaa la gudboon mar walba inuu nabad raadiyo mar kasta inuu dalka iyo dadka nabad u raadiyaa la gudboon soomaalidu waxay ku mahmaadaa caruurtaadu hadday kufaanna way kugu ooyaan haddaad kuftana waa kugu qoslaan asagoo kun dhiig daatay oo kun dhiig daadan doona haddana mar walba ilaahay naxariistiisa lagama quusto laa taqniduu biraxmatillaah buu ilaahay lagama quustan mar walba xabadoo socoto waa in nabad iyo waawaantuna dhex socoto iyo ergadu saasaan ayaan kula talin lahaa alsunna waxaan kula talin lahaa alsunna maanta xoogna xoolo inta ku qabsataan dal ku xorayn maysaan dadkiina baaba culimanimona ka tagte oo maanta cid danba culimanimo idinku cisaynaysaa ma jirto oo wada dhiigyaca baad noqoteen nafihiina u tura inta hartayna u tura dadka dagaalkiina joojiya adeer waxa soomaaliya ho maanta mas-uul qaadi karaaba ma noola labada dhinac cid mas-uul qaadaysa male wax loo haysta male cid aan idhaahda ciddaasaa ka dambaysa ma garanayo shacabkii haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay alsunna waxaa soo diraya deni oo hubka soo siinaya qorqorna wuxuu leeyahay waxaa la leeyahay qaarna qorqorna waxaa soo diraya farmaajo ya cirka hadduu roobku di waayo waxaa la leeyahay farmaajaa ka dambeeya hadda waa cirki ilaahay hadduu roob di waayo waxaan leeyahay marka ilaahay mooye cid idiin ciirinaysa iyo cid idiin ciirsanaysa ma jirsa shacabka reer Guriceelow caruurtiina ha ku laynina meesha wadaadadana iska saara ciidamadana naga taga dhaha anigu taasaan kula talin lahaa waxaa laga baran karaa tusaaley u tahay maamulka reer Galmudug maamulkii ku xigay oo la midka ahaa inay maanta dadkooda doorasho qof iyo coda u dareerinayaan idinkuna aada xabad isugu dareeraysaan dalkiinni waxaa la yidhi dariskaaga waa laga fiirsaa waxa wanaagsanna waa laga raacaa waxa xunna waa lagu diidaa soomaalilayn bay ayaguba ka fiirsadeen intaas 30 sano dalkeeda doorasho ka dhexaysay maantay ku daydeen oo u dhaqaaqeen caqli miyaa marka inaad tidhaahdaan deni baana soo diraya wadaadadan oo soo hubaynaya dalkiisiina doorasho ka qabanaya intaa keliya ma idinku filaan weydi imaaraadka lacag soo siinayaad leedihiin ya imaaraadka ma gurigiisi baa gubanaya mise caruurtiisi baa dhimanaysa waa in caqligu taliyaa oo cilmigu taliyaa culimmada waxaan ugu baaqayaa ilaahay haddaad taqaaniin dadkaas dhibaatada ka daaya dalkaani dowlad buu u baahan yahay culimaad tihiin idinkaa dowlad gaara ah kursi aan weligiinba laydinku haysan baad harfari haysataan nin walba fartaad ugu yeeri kartaanood kaga adag tihiin hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu xildhibaan yahayba fadhiga adigu nin walba fartaad ugu yeeri kartaan haybad baa alla idin siiyo culimanimo culimanimadiinna ha ka tegina oo dhiigga dadka kursi ha ku raadinina waxaan kuu sheegayaa adeer horta nabsi waxaa ugu dambe ugu fudud baa la yidhi nin intay isqaawiyey naagtiisa qaawiyey asna iska daba qaawiyey yaa nabsi ugu yar indha cadde iyo ragga siyaasiyiinta horeer Galmudug shalay raggii lahaa weeye ciidamada maxaa gada loo geeyey ciidamada gadaha laga soo qaado waana ciidamada Kenya difaacaya oo xuduuddoodii difaacaya maantana abaal waxay ku qabaan oo ay leeyihiin halow farmaajo may maqashaa ciidamada Guriceelkeen fahadow fahadow soo qaad ciidamo diyaarada soo dir horta nafsigu intaasu jira waana raggii ugu nimcaa shalayta oo lahaa maxaa gada ciidamada loo geynaya culimmadu kaan kara ma aha waa culimmo Soomaaliyeed damac baa qaaday nin raggiina damac waa qaadaa damacooda iyo waxa ay dhimayaan
waxay dhimayaan baa badan xaqiiq markaan sheegno, laakiin damacooda waa la siinayaaye nabad ha ku doonee. Anigu nabad ha ku raadsadeen baan leeyahay. Culimmadu kaan kara ma ahan, nin culimo ahi nin kasta waa ka fiican yahay, waayo dhaxalkii rasuulku xambaarsan yahay. Lama oran karo nin culimo ahi waa kaan karo. Ya waxaan leeyahay culimmada ha loo dhibriyo ayaguna ha dhibriyeen, laakiin ninku culimmada ahi markuu isagu isa sharfo yaa la sharfi, taas ma ogow. waxaan leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow dadka reer galmudugow, ilaahay inta ka cabsataan maatida u tura jiilaalka joogta iyo abaaraha, intaasaan idinkula dardaarmaya. waxaa kaloo baaq u dirayaa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya iyo madaxweynaha, war dadka shacabka ah oo geedaha hoostooda daadsan oo gaajada iyo oonka u dhimanaya gurmad ha lala gaaro. ra-iisul wasaaruhu wuxuu maalin dhaweyd qaramada midooba kala shirayay jubbaleyn abaaraha ku dhacay in gurmad lala gaaro. kuwani miyayna gurmad u baahnay? kuwani gurmad uma baahna. kuwan barakacay oo buulashay ku jireen laga kiciyey biyo iyo baad wixii iyo dawo la heli kara ha lala gaaro. taasna baaq baan ugu dirayaa dowladda federaalka. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil. macmiil ma ogtaa in shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel. weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab blas? gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi dahab blas. marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab. intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil. in ka badan 162 dollar caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaqsiyaad intaba. adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga. adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. ku isticmaal applicationka dahab blas.